السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عاوا هلكان waxaan u taaganahay waxaan nahay macallimiintii laga soo lugooyay goobahoogi shaqo iyagoo u yimiday imtixaankii dawladdu shaacisay. Hayeeshe meeshii aan nimidnay wixii aan ka filaynay ma aha wax kala wax dheer ba wax ka duwan ba dhacay. Kaafiye kala dheeri uu noqday meeshii waxaan u nimidnay. Waxaanu arki jirnay liis la qorto oo maalin walba laga qorto oo heer degmo ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer qaran loo gudbiyo. waxaanu ahayn macallimiintii temporary-ga ku shaqaynaysay muddooyinkii sanooyinkii u dambeeyay. Gaar ahaan anigu waxaan shaqaynayay 4 sannadood oo temporary ku shaqaynayay oo dugsi sare ka shaqaynayay. Hayeeshe bil walba wasaaradda weyna soo mari jirtay oo waxay naga qor jirtay liis maamulaha iyagu u gudbinaya DMO waa loo gudbinayay ilaa iyo heer gobol. Haddana waxaa liise la naga qoray meel alla meel uu ku dhacayay iyo cid loo dhiibayay ma garanayno. Haddaba waxaa la nagu yidhi ku soo xerooda gobolka. waxaan anu aniga ahaan haddii aan iska hadlo 300 kilomitir baan magaalada u jiraa Borama meeshaan ka yimiday. waxaan ka yimiday Lugaya. hayeeshe wax halkaa nooga cad oo aan ku aragnayna ma jiro. cidda eedu saaran tahay ee dhibaatada intaa leeg noo geysanaysana waa wasaaradda waxbarashada. hanoo kala reereebin gebigeygaba waa wasaaradda waxbarashada. wasaaradda waxbarashadu waa ta marka horena wax naga qorta marka dambena liiskayaga daadisa. anagu waxaanu taaganahay maanta haddii la waayi jiray awal macallin baa liiska uu ka qaldamay ama magac baa meesha ka baxay la odhan jiray. maanta waxaan maraynaa degmo dhan oo dadkeegii wadata iyo macallimaad garanaysa iskuulladeedii ayaa lagaba waayay liiska oo aan ku jirin. tusaale iskuulka aan dhigaa wuxuu ku labaatankii sano ama 25-kii sano u dambeysay waxa uu ka mid ahaa iskuullada shaqaynayay. hayeeshe saaka markaan magiciisi sheegay waxaa la yidhi iskuulkani kumaba jiraba liiska wasaaradda waxbarashada kumaba jiraba. yacni waxaan garan lahay wasaaradda iminka dhalatay 2023-ka ee aan qorin iskuulkan ma wasaarad cusub baa, ma wasiir cusub baa dhashay, ma agaasime cusub baa dhashay, ma DMO cusub baa dhashay, ma dad cusub oo aan weli maad garanaysaa afbaran oo aan liis cusub loo dhiibayaa iminka soo dhashay, mise waa dadkii hore awal wax naga soo qori jiray anigu kala garan maayo. malaha dadkii la odhan jiray nimankii reer Soole la odhan jiray cashuurta qarankaad cuntaan ayaa meeshan ka socoto waxba iniimaha iyo cad ee af maaha af rag weyne ku hadla maahine meesha waxa ka socda anagu garan mayno. helaas canood baa lagu odhan jiray war cashuurta qarankaad cuntaan waxba meesha kuma haysaan. anagu waddanka Soomaaliland ee aynu joogno iyo qaranka maad garanaysaa la hoos wada fadhiyo dee waxaan lahayn wax wanaagsan baa laga heli. laakiin maanta waxaanu arkayno iyo waxa soo socda iyo waxa iman doonaba wax wanaagsanoo lagu farxa maaha. nin mugaloo gobolka awdal iyo degmooyinka aanu ka soo jeedno maad garanaysaa sida gaarka weliba loo xagayo waxaan leeyahay waa niyo isku tashado dedantiina qof walooba ka tali oo maad garanaysaa nimanka yarayni horyaacaya yaanay dib inagu horyaacin. waxaan leeyahay kuwa maad garanaysaa liisaska iyo dadka wax qorana waxaan leeyahay niyo waa ni fahanay waxaad wadeen degmadan Borama ee laleeyahay gobolka awdal intaas ugu joogaa. waxaan leenahay niyo gobolka awdal 3 kilomitir ma gobolka awdal 3 kilomitir ma gobolka awdal wuxuu ka kooban yahay 4 degmo. 4 degmo waxaa lagu leeyahay magaalada Borama kale ata weeye war magaalada Borama waxaa ma 3 kilomitir baa noqday gobolkii awdal. mise nimanka reer Geysaad balan maad garanaysaa ma waxay u yaqaanaan gobolka awdal 3 kilomitir ee magaalada Borama ku taalo. miyayna arkin waxaliya waxaa ka hooseeya degmo iyo dhul ah miyayna arkin? ma waxayna arkin iskuullada ka dhisan? ma waxayna arkin degmooyinka? ma waxayna arkin warne waxaan malaa waa ura kacsiye oo sheeko kale malaa ayaa ku dhex jirteen dhibaata in lanoo cadeeya rabnaa nagu tii tambareeriga ahaa ee garaamishaarka ku soo shaqaynayay muddo badan. hortaan waxaan ka shaqaynayay iskuulka la yidhaahdo Dabadilla. iskuulka waxaan kaga shaqaynayay ilaa 7 maalin. 7 maalin macallin boqolkaa nimanay waxaa la yidhi midigo kuma jirta halkan. maalin kastana wasaaraddana soo maraysa waxaa lana lahaa waar imisaa bilaa mishaara imisaasa mishaaraysa baa lana lahaa wax mishaaraysana manu lahayn waxaan maamulaha ahayn. dee ma wasaaradda ma soo maraysay baana tani maata sistamkani naga weydaan ahayn laga eegayaa macallinka ku jira
سيدي قرن كوكوس هذا قال معها مال وعقل نقدين با واحد من قارسين اللي هذو وزيره وعقل قاسه قيسان رصع هذو وزير كو عاصمين ايانا داو سمال اللي انا يعد خلاف وصيصا هلا الصعب